waxaan uga digaynaa dowladda muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doodii qadiyadda Soomaaliland ay ka yeesheen baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Madaxweyne Biixi waxa uu dhambaal hambalyaa u diray xildhibaanadii mooshinka horgeeyay baarlamaanka waddankaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliland ay abaalkaasi u haysa xildhibaanadaasi arrintaasi ka shaqeeyay. Doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska markii dhan walba aynu ka rognay, wasiiro badan ka doodeen, siyaalo badan loo dhigay, waxaan ku soo ururaynaa qodobada soo socda. Qaranka Soomaaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK isaga oo uga mahadcelinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Soomaaliland ee sida xoogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Soomaaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Soomaaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrinta ee soo abaabulay Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Soomaaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliland ee qurbajooga ama meel ay joogaan iyo dal kasta ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda ree UK oo muujiyey dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil isaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacabiga Soomaaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa inu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Soomaaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyadooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Soomaaliland iyo shacabigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya uga digay inay joojiso faragelinta ay ku haysa Soomaaliland. Qodobka noogu dambeeya waxa weeye, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka xubnihii baarlamaanka u shaqalay iyo golayaasha caalamka aba inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Soomaaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhaya waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaanay caqleed ahayn. Soomaaliland ma aha mid ay cidi ku qasbi karto madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba haddana waa u diyaar. Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray shacabweynaha Soomaaliland. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacabiga Soomaaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Union-ka ama Afrika ay ku kulanto ee AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee dalaha ka taliya in 1 milyan oo reer Soomaaliland ay saxiixooda soo dhammaystiraan, deetana abiilka aqoonsiga Soomaaliland loo gudbiyo hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Afrika iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland
dalka joogay ee sida weyn dareenkooda uga qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Soomaaliland ee reer England reer UK ee hawsha ka soo qayb galay. Golaha wuxuu ku booriyaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, waqti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo xaqiijiyaan qadiyada madax banaanida Soomaaliland. Ibrahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.